kadib qoraan akhris qaatay 2020 laga soo bilaabo orodshadii bisha mawlidka ilaa aakhirkeeda ayaa xalay lagu soo gabagabeeyay deegaanka ee Soomaalidu badan tahay Bialval ee magaalada Cape Town. munaasabadani ballaaran oo ay soo caabireen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cape Town ayaa lagu maamuusayay dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyadoo xuskani oo kale laga dhigay adduunka qaybihiisa kala duwan. munaasabadani ayaa qadka taleefoonkaaga qabqaatay culimaawadiin joogta meel ka baxsan South Africa, waxaana sidoo kale joogay hoggaanka iyo maamulka dhaqdhaqaaqa Ahlus Sunna wal Jamaaca ee dalka South Africa. markii ay soo gabagabadeen munaasabadani ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Sheekh Axmed Cali Gacal isagoo ka warbixiyay jawiga ku soo dhammaaday munaasabadani. halkan caawa waxaa nagu soo gabagaboobay xafladii mawlidka nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo ku dhigaynay jamaacada heer abuu sheekh cabdi raxmaan ibnu cumar ibnu maxamed ibnu cali idris ee ay ku dhigaayeen xaafadda Balfal. mawlidkaasoo ay kasoo qayb galeen jamaacayaal fara badan oo ahlu sunna waljamaaca kamida gobollada ay ka yimideen iyo intiba beledka oo Cape Town joogto. waxaana khadka naga soo qayb galay sheekayna murabbiga mashaayikhdayna waa kala waaweyn oo kala ah sheekayna Sheekh Cumar ibnu Sheekh Muxamed ibnu Sheekh Cabdiraxmaan. waxaa sidoo kale khadka naga soo qayb qaatay mowduuca naga soo jeediyay sheekayna Sheekh Daawud ibnu Sheekh Muxamed ibnu Sheekh Cabdiraxmaan. ilaahay cumrigooda noo dheereeyo. sidoo kale Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyay xafladdani ayaa dhankiisa u mahadceliyay dhammaan dadkii kasoo qabgalay munaasabadani ballaaran, isagoo xusay inay tahay muqadas lama taabtaana jiritaanka midnimada Islaamka. anigu ku hadlaya magaca jamaacada heer abuu sheekh cabdiraxmaan, waxaa u mahadcelinaynaa dhammaan khulafaa diinka culamaa diinka ay nagala soo qabgalay mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo maxamed sallallahu calayhi wasalam. sidii sharafta lahayd ee noo cizeen ee nagu soo qabgaleen, in ilaahay ayagana ajri xasanaad ilaahay ka siiyo, qof la arkana muraadkeeda ilaahay sahlo, mashaaikhdii khadka nagala qayb gasho oo mashaaikhdeena ay ahdo sheekh daa'uud sheekh maxamuud iyo sheekh cumar sheekh maxamuudna ayagana ilaahay khayr badan siiyo, sheekheena saaxiib sajaada ah sheekh qaasim sheekh cabdiraxmaan muraadkiisa ilaahay sahlo, annaga oo ah jamaacada heer abuu sheekh cabdi waxaa caawa halkan nagu soo gabagabooyay mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sallallahu calayhi wasalaam. sanadka sanadkiisana ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu wada gaarsiiyo muraadaadkeena ilaahay sahlo. allahuma si kastaba ha ahaatee, adduunka intiisa kale ayaa laga dhigay munaasabadani lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, balse xirtani iyo culummadani ayaa sheegay inay iyagu soo qatimayeen qur-aan akhris qaatay muddo 3 cisho ah. maxamed muuse nuur, universal tv, south africa.